Gobolka Muduk oo ay maamulaan maamulada Puntland iyo Galmudug waxaa xilligan deegaano badan oo ka mid ah ka jira xaalado kala duwan oo ay ugu horeeyso waxbarasho la'aan iyo arrimo kale. Wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan looga hadlayay xaaladda waxbarasho ee gobolka Muduk. Waxa ay ka soo saareen war murtiyeed dhowr qodob ka koobnaa oo ku saabsanaa xaaladda tayeynta waxbarashada gobolka Muduk. وزير حجانك وزارة دواح برشادة قل مدوك شريف محمد خليف وزير دولها وزارة دواح برشادة بنتولان عبد الله حسن روبلا يا بلن خاضي فلنت شيسك واح برشا قل مدوك يا بنتولان يكو غارين مقالة دا قال كعيا يا حرون تقو بالك مدوك أرنتاس أو الله ساري قدي فرسما هو أحياها يا قدو الله بدا قبل سجوجرة دودي فلنغين لير adii aad qodobadaasa ka soo baxay waana waafaqsan tahay galmudug iyadoo bal qaadaysa inay janibkeeda ay hirgeliso hadii alle yiraahdo waxaan aad u bogaadinayaa farsamo yaqaanada agaasmiyaasha waxay ay gudoomiyaasha kormeerayaasha oo adkayay run ahaantii wax waara oo gobolkan lagu xakameeyay waxbarashadiisa taasoo anaguna aan ka kaabi doono han bal qaadayna inaannu taageero buuxda siinayno qodobada toddobada ah ee la soo saaray iyo xikmadaha waaweyn ee xambaarsan yihiin. Waxaan hubaa oo ku kalsoonahay dhinaca kalena inay sidaas oo kale ay u fulinayaan. Waa qodobo muhiima oo wax lagu shaqo tegi karo oo wax mustaqbalka Soomaalida ardaydeeda lagu hagaajinayo iyada oo aan isleenahay wax badan baa ka hagaagi doona mustaqbalka. Shirkani wuxuu daba socdaa shirarkii hore ee bishii July sanadkii hore wasaaradaha waxbarashadu ay isugu yimaadeen Puntland Garoowe ee laga wada hadlayay waxbarashada si dalka tayadiisa waxbarashada tayadeeda loo hagaajiyo ummadda mustaqbalkeeda waxbarashada wax looga qabto. Abuukar Cali Cadaawe Abuukar yare warbaahinta City waad ku mahadsantahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.